shirka wada tashiga daljoogta Puntland oo lagaga hadlayay dhibaatada qurbo joogta u geysto dalka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo kulanka ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin wax garad abwaano saraakiil ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa siis kamid ah waxa looga hadlay musharaxiinta qurbo joogta ah ee ku soo qulqulaysa Puntland oo kuwaas oo aan waxdan ah u wadin dalka dalkuna u baahan yahay in loo doorto daljoog waxaana hadalladoodii kamid ah afsan tahay guddi anaga aan gudoomiye u ahay oo toddoba xubnood ka kooban oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin nabadoonno ganacsato intaba ayaa soo qaban qaabiyey waana sidii horeba loo sheegay shirka wadatashiga daljoogta Puntland oo aan ahayn gobolka Bari kaliya oo magaalooyin badan insha allahu ka dhici doona Puntland arrintaasi waa ka tashiga Puntland waxaan rabnaa dadku maanta wixii dantooda ah iyo maslaxadooda guud inay ka tashadaan oo talada iyagu dadku waxay aamineen 66 qof ninka dariskaaga iyo gurigaaga iyo magaranaysa ka warhaya ninka magaranaysa ay tahay maalintii ay wax dhacdo oo shida jirta oo hadduu xilka waayo aan ka tegayn oo bulshadiisa ku dhex jiro way mudan tahay in la doorto waayo waxaa jirta ninku markuu rabo inuu magaranaysa uu xil hayo ha ahaato wasiir ha ahaato agaasime ha ahaato madaxda kaloo kala duwan ilaa heer madaxweyne markuu doonayo inuu soo nasto falaybuu iska goosanayaa tigidh buu goosanayaa wuxuu ka degayaa waddankii ciyaalkiisa reerkiisa joogay halkaa waddanka waxaad moodaa waddanka in wax lagu soo kordhiyaaba ahayd laakiin ma ay ahayn in loo soo shaqo tago runtii ma mudno in dadku in loo soo shaqo tago waxay ahayd in magaranaysay dadka iyo dalkaba laga warhayo qofku shilinka waddanka ka helo waddanka ku celiyo laakiin haddii uu ugu baahalkii tago ugu nasasho tago dal kale waa arrin aad aan u mudnayn oo doonaya inuu ka danaysto Puntland oo raba inuu dagaalo u soo doonto aan mustaqbal ka ahayn intii madaxweyne soo martay nin ka dhistay guri maanta la oran karo dalku wax geliyay ma jirto sida noo sheegay waxaan ku hadlayaa dadku aadba waxay uga sharqabiyo qurbajoog maxaa lagu kacay qurbajoog ma aha nimcaana ma eryaa qurbajoog laakiinse qurbajoog dalka waxma hayaan dalka maanta waxaa wax u hayn kara dalka maanta waxaa wax u hayn kara ninka jooga ninka xaaladda ku sugan tahay meel kastoo soomaaliya jooga waa wax u qaban kara dhanka kale abwaanada ayaa soo bandhigay suugaano ay kaga hadlayaan qurbajoogta dhibaatada ay dalka u geysato amarana dandaniyo degeladii rebahay duyada dhammaatiyo dadka lo dawarinayo diyaas burada sidishay banaga yadifuye dalka dalinin baa qabsaday dollar shubatayo akoon dibadayal baa dakhliga loo daldalayayo danooyinka dhahay maogayo diracayo rahda baal ku jira wayuhaan dacalnaya dayartii waxbarata darto durka beegsadayo doxooyinkii liliya difkunayaye iyagana tangi bay hurdaan diricyadoodii gesiga ku dagaaliyo difaac uma garan malin laystilaya goobtii rag soo daajiyo bay dararta malano gesiga ku taloobeyo duqa maygano abdixakiin axmed xaaji cismaan abdixakiim lakimaan star tv boosaaso